همبليو حفلتها وحفلة فرح وحاوية وولادة جديدة وأنا شعب صب ومالين فرحلة وفرحة تهي أرض قلن جبنيسا صاحب دود والد كود بعض جامعات صوصارت كسو شقيسي هديهين معلمين إمام البا ومالين فرحات ومضان إن الله قيمة ونمها العلينا إنه dadka nagala soo qayb galay xafladan qiimaha badan ee la sheegay in badan oo iyaga kamid ah inay qaar Suudaan uga yimaadeen jaamacad Bahri jaamacad Muqdisho iyada naftigeedu taraf ka ah jaamacadan ee gudoomiye ku-xigeenkeeda nala joogo waqti qaaliyana ay nasiyeen way ku mahadsan yihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan waanu mahad celinaynaa waxaan idinku soo dhaweynaynaa jaamacadda Badda Cas kambaskeeda magaalada Boosaaso haddii jaamacadda dib loo fiiriyo waxaan isleeyahay waa jaamacadda waa sanadkii 10aad bay maraysaa dufcadii 7aad baa ka qalin jabisay waxa jaamacadda la furay 2008 haddana waxaynu ku jiraa 2018 3 August baa la furay 2008 marka 10 sano jaamacadda u buuxsantay 10 sano waxay soo saartay 7 dufcood bay soo saartay sida ka garanayno hadda dufcadii 7aad la sheegay 7 dufcood waxay ku dhow yihiin arday kun ku dhow ka qalin jabisay waxay ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo haday tahay dawlad iyo haday tahay private-ka iyo hay'adaha dawliga bay ka shaqeeyaan waxayna jaamacaddu soo saartaa arday kaliya ma soo saartay waxay soo saartaa qiyaadad bay soo saartaa hoggaan bay soo saartaa waxay ilaahay mahadiya ardayda ay jaamacaddu soo saartay meel kastay joogaan waxay ka yihiin way ka tilmaaman yihiin hormood bay ka yihiin dawladda ku jiraan haday tahay ta federaalka iyo haday tahay ta Puntlandba wasiirradii qaar golaha wasiirradii qaar ku jiraan agaasimaal guud bay ka mid yihiin qaar ka mid ah waxa iyaduna muhiim ah qaybaha kala duwan ee bulshada shirkadaha iyo hay'adaha dawliga waxay ka yihiin lafdhabar bay ka yihiin marka saadartay jaamacaddu dadka ay soo saarto waa dad noocaas ah waxaan rajaynayaa dufcadda maanta qalin jabinaysa xafladeeda aan u fadhino iyaguna inay la mid yihiin ama ay ka dheereynayaan insha Allah saasan rajaynaynaa waxaan ku faraxsanahay dufcaddan la soo saaray tiradooda noogu sheegay sulka akadeemigu 151 arday inay farxad noo tahay inaan soo saaro jaamacadda marka juhdiga la bixiyo intaas oo dad ay ka shaqeeyaan waa ardaydaas inputka la gelinayo haday maamul tahay haday macallimiin tahay haday shaqaale saboora tahay intu waxa hadafku yahay in arday tayada la soo saaro oo akhlaaq leh la soo saaro taasna waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax badan ka qabsoomeen jaamacaddu marka waxaan isleeyahay laba qaybood weeye waad ka wareysaan mid gaalkacyo ku taala 4 kambas bay ku shaqeysaa 2 gaalkacyo iyo 2 boosaaso bay ku shaqeysaa kulliyadahuna waa 7 kulliyadood bay jaamacadda ka furan ardada dhigataana waxay ku dhow yihiin 1200 arday taqriiban waxaan isleenahay insha Allah in wax badan la qabtay magaca jaamacadda 2 sano ka hor baa la bedelay 2 sano gudahoodna waxay jaamacaddu samaysay cilaaqaad xoog badan bay samaysay oo jaamac waxa daliil u amaanta jaamacad Bahri oo nala joogta waxay ka mid tahay jaamacadaha cilaaqaad kale yihiin oo heshiisyada wada saxadaan oo scholarship na siisay ardadii jaamacadda ka baxday master noo siisay iyo PhD ba noo siisay dad maamulka iyo macallimiinta kamid ah noo siisay taqriiban 20 arday ayay jaamacadahan heshiiska la galay ay siiyeen scholarship jaamacadaas waxay u badan yihiin Suudaan waxaa jira jaamacadaha Kenya Kenyatta University jaamacadda la yiraahdo heshiis la galay Malaysia jaamacadaha Turkiga ku yaala marka waxaan islaan dhinaca cilaaqaad xoog badan ayay jaamacaddu samaysay 2 sano la soo dhaafay ugu dambeyntii waxaan war kelmadida ku soo ururinayaa waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay jaamacadda horumarkeeda oo ay ka mid yihiin dadka nagala soo qayb galay ee ka socda jaamacad Muqdisho Dr. Ali oo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Muqdisho jaamacad Bahri wasiirka waxbarashada oo inooga soo safray safar dheer soo galay xalay soo guureeyay Garowe ka yimid gudoomiyaha gobolka oo saaka safar u qorshaysnaa oo baajinay marka dhammaantiin waa mahadsantiin waxaana muhiim ah dalka horumarkiisu wuxuu ku jiraa sida aynu dhalinyaradeena u dhiirigelino oo aynu u garab istaagno horumarkooda uga shaqeyno aad iyo aad baad u mahadsantiin
waxaan ugu dambeyn u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay xafladdan maamulka jaamacadda qaybihiisa kala duwan ee xafladdan isku soo agaasimay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsantihiin